beldaache maxamed beldaache ismaaciil beldaache xaji cabdullaahi oo ah beldaachaha beel ka mid a beelaha dega gobolka bari ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari soo dhoweynta beeldaachaha ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya maamulka puntland madaxda duubabka dhaqanka dhallinyaro haween ugu horreyn waxaa soo dhoweynta beeldaachaha ka hadlay guddoomiyaha gobolka bari iyo nabadoonnada gobolka bari waxaan leenahay beeldaache ku soo dhowow shacabkii reer puntland qaybihiisa kala duwan golihii xukuumadda golihii dhaqanka dhallinyaradii hooyooyinkii guurtidii nabadoonnadii isimadii guud ahaan dhammaan shacabka reer puntland wuxuu ku sugan magaalada boosaaso waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow soo dhowaynaynaa beeldaaje maxamed beeldaaje ismaaciil beeldaaje xaaji cabdullaahi annaga oo ku hadlaynaa afka beelaha bari beeldaajuhu ma aha beeldaaje beeleed waa beeldaaje bari weeye beeldaache maxamed beeldaache ismaaciil beeldaache xaji cabdullaahi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey farxad bay ii tahay maantay inaad igu soo dhoweysaan garoonka boosaaso international airport runtii waa farxad aan la soo koobi karin sidaa maanta isugu soo banaan baxdeen taasna waxa weeye waxay ka turjumaysaa ama ay tusaysaa inaan khayr isku ognahay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa isimada salaadiinta cuqaasha nabadoonnada waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan hooyooyinka marwooyinka ardayda sida sharaftale maanta ay igu soo dhoweeyeen magaalada boosaaso waxaa kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa kaduqa degmada saxaafadda dhammaan iyo bulshada ummadda soomaaliyeed wasiirada heer federaal iyo heer mataqaanaa deegaanba insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii aan la yiraa ciidamada qalabka sidan oo ku jiraan iyo kuwa qalabka sidinba insha allahu tacaala waxa weeyaan muddo badan baa qoraxda taagnaydeen waana soo joognaa insha allahu tacaala haddii aan laydmo waxaana jecelnahay ilaahay idinkii meel khayr qabtay inuu nagu kulmiyo sidaa isugu soo madbaxdeen inaan khayr koran isugu soo badbaxno ballanteenu waa midnimo ballanteenu waa walaaltinimo ballanteenu waxa weeye mideynta ummadda soomaaliyeed mustafa axmed maxamed saab t v boosaaso